qaaday muwaadin soomaaliyeed tahay waxaan hore kuu sheegi jirnay waa diiday hadda ummadda guriga ay leedahay usoo bannay meelna deka dad marashasaan meeshaas uga dhawaaq intaas aday kuu dhaafima wax kalood gacan ku haysaa ma jiraan murashaxiinta warkooda cad yahay oo soo gudbiday bayaanka quruxda badan oo carfoon waa taageeraynaa aadaan u taageerayaa horaanan u dhawaaqna annagu inaan nahay badbaado qaran waana ku shaqaynaynaa taasna aadaan u soo dhoweynaynaa beesha caalamku indhaha waxa ka qarsanaha soomaaliya waa u jeediin ninka odagaa waqtigiisu dhammaaday uga soo bixiyay guriga umadda leedahay meelna ha dego.